شركة تدبالها هي قلها وزيرة الحكومة الصومالية وقدومي رئيس الوزراء حكومة الدلك حمزة عبد بره أي وحا وكفر هي ذا الدولدة يقيبا كل الدوان يبلشدا إن يكقيب قاتان هلقن ككسر الدلك كا لوغو حرين أي وحيابها اللوغو يري أرقق حسادة واسيدة شركة قلها تدبالها لوغو سو هذا القاضي شركة أي سيدة وكلاته وحا وربحين كسابسان هول قلق سعودة وحا لوغو دقيسي تليا عيدن كحوق الدلك جنرال إبراهيم الشيخ محي الدين كاسي او كور بحيي خولها سعودة وحا اونا تلمامي ان دقالة اللق اي كل جران دقال مياشا على الشباب اي كد دقال لما برطماي يكون فرطة صوماليا وحونا تليا الشيخ ان او دونيان عيدن كدولد صوماليا ان اي قولو واوين اي كسو هيان وحا اونا هذا الكيسي ان تاسي كسي دري ان نتيجو وانا اكسان اي كفل ايان دقال كوجيق اللباد اي دولد صومالي اخر شيسي ان اي كلور تكتد دقال مياشا على الشباب الزراعة حكومة فدرالك الصومالية حمزة عبد برأي وحا وكبوغا دي عيدن كدولد الصومالية حلقن كأي وضان وحاربا إنا انفروه لمان هيادها دولدة شقالها دولدة إن أي دقالكاس لغو جيرو إن أي أيغونا كالين توضا أي كاقاتان سيموغلي ay uga qayb galaan af iyo adin labadaba ay uga qayb galaan wasiirada iyo madaxda hay'aduhu waxay faran yihiin in ay ku hoggaamiyaan shaqaalahaado ee arintaas isla markaana ay ku kor joogteeyaan daladaha waxbarashada iskuulada jaamacadaha iyo dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa laga rabaa in ay garab istaagaan ciidamadooda in ay dhiiri geliyaan qayb toodan ay ka qaataan dagaalka aan kula jirno khawaarijta maanta waxaan maraynaa meel wanaagsan laakiin waxaan hadana maraynaa meel halis ah hadaan dib uga soo dhacno malkadaas aan fuulay meel aan ku istaagayna lama garanayo laakiin inaan banaanka kor u baxno wax yar baa inooga dhiman tallaabooyin marka meel lagu kala haro ma jiro mucaarad ma leh muxaafid ma leh waa inaan gaarno wax kale oo ayna horyaalla ma jirto tallaabada geesinimada leh hoggaaminta leh ee uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya hoggaamiyaha dhabta ahi waa midka u sahamiyo dadkiisa u soo arka rug iyo baro ku habboon inay degaan kadibna si xirfadaysan oo xikmadaysan ugu hoggaamiya si ay ugu gaaraan iyagoo nabada waana midda ay muuqato inuu madaxweynuhu maanta ku dhaqaaqay waa oday runtii Soomaaliyeed oo aan Soomaaliya ka lahayn wax dan ah oo aan ka ahayn inuu arko dalkiisa oo xor ka ah 5 bilyan oo deyn ah oo in fara badan oo ka mid ah ay deyntaas lacagtaas ay tahay ribo korsaar ah oo dalkan iyo jiilashiisa dambaba culays ku ah inuu arko dadkiisa oo ka xoroobay xor ka ah gumeysiga khawaarijtu ay ku hayaan muddo dheer inuu arko dadkiisa oo xor ka ah qabyaaladda dulleysatay isla markaana u jihaystay dhinaca midnimada iyo israaca iyo walaaltinimada inuu arko dalkiisa oo yeeshay dastuur daa'ima oo degan iyo deganaansho siyaasadeed iyo inuu arko dalkiisa oo horumaray dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan intaba iyo ugu dambeysta inuu arko dadkiisa iyo dalkiisa oo sharaf ku dhex leh caalamka waxaan sidoo kale bogaadinayaa ciidamada amniga ee geesiyaasha ee meel walba oo dalkeena ka mid ah maanta ka wada jihaadka ka dhanka ah khawaarijtaas waxay sameynayaan taariikh cusub oo qalin dahab lagu qorayo waxayna mar labaad dib u xoreynayaan Soomaaliya oo ay gumeysi ku hayaan khawaarij aan waxba reebaynin oo aan caqiidada dalka dalkani u leeyahay dadkani ay leeyihiin iyo dalkay leeyihiin iyo karaamada ay leeyihiin babaabiyay deeq macnichino chakay sab tv muqdisho